garaad kulmiye garaad maxamed garaad doon garaad wiilwaan ayaa socdaal ku yimiday dalka Soomaaliland markii uu ka soo gudbay xadka Soomaaliland ayaa si diiro loogu soo dhaweeyay magaalo ganacsiyeedka xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya soo dhaweynta garaad kulmiye ayaa waxa qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley salaadiin cuqaal siyaasiyiin aqoonyahano iyo bulshada qaybaheeda kale socdaalka garaad kulmiye ayaa ahaa sidii uga qaybgeli lahaa caleemasaarka Suudaan Axmed Maxamed Culhaye oo ka mid noqon doona salaadiinta reer Soomaaliland soo dhaweyntaasi kadib garaad kulmiye garaad maxamed garaad doon garaad wiilwaal oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay soo dhaweyntani ballaaran ee loo sameeyey alxamdulillah ilaahay baa mahad iskale mahad celin Suldaan Axmed Maxamed Culhaye oo isagu ah suldaanka uu garaad kulmiye uu yimiday ka qaybgalka caleemasaarkiisa ayaa isaguna ka mahad celiyay ka qaybgalka uu ka soo qayb galay garaad kulmiye. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa dool igala soo qayb galay xafladda hadii aan la yiraahdo waxaan leeyahay aad iyo aad baan ula mahadsantahay ka soo qaybgalka iyo maamuuska la soo maamushay adiga iyo dowladdeegaanka Soomaalida adiga iyo waftiga culista kula socda sanadkii la qiimo leh aad iyo aad baan mahadsantihiin. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa hadaladoodii ka mid ahaa runtii si sharaf iyo qiimo leh iyo milgele ugu soo dhaweynaya gobolka Gabiley caasimadiisa Gabiley waftiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool garaad wiilwaal oo runtii ah wafti heer saraa oo ka soo qayb galay xafladda lagu caleemsaari doono Suldaan Axmed Abu Salmaan iyoyaal kale oo garab kale oo runtii nooga yimid deegaankeena walaalaha Soomaaliya Itoobiya oo runtii ka soo qayb galaya xafladda caleemsaarka Suldaan Axmed Maxamed Culhaye waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Alkacase Star TV Gabiley.